وحان ربا ماركيسا إنا سواقبتم موادنين سوماليات وإستوديا وربعين ساوثن ميديا كوبريشن دونية إن أي ماشان كهدلان معارضي محافظ إنتبه سودو وينينا سودو وو برنامج كمحاوط داري لهاي ورادة نجلسو وانكو سلامة سلام الله عليكم ورالكي سودو نو نو اي وافعالي وحارب اي كهدلو تيك توك يارو نوكا قطرة ورطة ورقة بدميه قولي كوسعو حلو والوغو مقلي يا استبردقو باك وعن كهدلي روا قبورا هان يو تيك توك وحي المقرس وفرنتاي وحر لي كرتا استبردق عبد القادر هرتا عبد القادر استرتيسو كو عياره يا هدي اكيد دوره لا سو حدو وحا لا نيت دورودا نيت ان وحا سيغتا ان سي وحا لا سودا ان وحا لا عيدا دتكا دتكي سومالي سو هاغي جيري مغرب كو سوو استوبا دغو ان نينكا وين او نينكا وين او اقلي غلوه وا هدا فيل وا نعر هولا كبا يري لخدن او كونتن ام كونتن سيال بو جيري لخدن جير وي وخ بو برتي ان قبيله دن وخ كسو جودا ميلانا او مغاده او وخ كاستا waa ku dhacaayo in loo shiraayo in hub loo arursanaayo in lagu duulaayo in la cabiidinaayo in ma garanaysa tobanka lagu duulay in la isku wada diray in ciidankoodi lagu dhameeyay xamar sooreedu uu arkay hawlta lama aan xig yar oo baris u dhaafsada tabarkiisa horna ma aheyn banana ciidan ninka roblaha habaarnaa waa keenay asoo ku xubaynaya ciidanka Soomaaliyeed ninka asaga haa ciidanka Soomaaliyeed uu kala simay oo bariska ay xadeen hadana qirtay oo bariska anaga xadnay maanta inuu dadka naagay wada ooyahay masakiinta 4 sano dadka godka ku jiray oo aqaran jiray oo qof nool iyo qof qof kasta oo dal ii dibad joogay oo ooyahay calaash ka wada xanuunahay oo la sahalayay oo la wada ooyahay gur kasta ay baror ka yeelaysa caawite markii ay nimanka koray ay hadleen inuu maanta uu yiraahdo asaga oo difaacaya nimankan firi ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo ninka libaaxa ahaa oo geesiga ahaa la dhig jiray ninka ii sheegay joogo meeshan asluubta oo xasan sheekada kor abada ku ridi geed ninka shub la dhig jiray tali shub waxa laga dhigay dadka xiran waardiyaha oo meesha lagu dilay xiran sheekadmada waa karata meel taagan abdulqadir asagu wuxuu noqday magaranaysa afayaanka dadka deegaanka oo beenta masuurow waa ninka 200 qof inta dilay asal meel buu ku xareysay inta la keenay asagoo la wato hadda fiiri dadkii Soomaaliyeed ulub meelan inta duurka galiyay yaqaarna waa ninka bilaabay ka dadka inta in qaraha lagu xiro waa dadka ninka dhameeyay markiisi horna aan ceere iyo Soomaali aad iyo kuma noqotay fakarkan qowarista aad ka baxday muusa lahayn asagii gudar isgalay meel aan buso galo u dhashay xudur ageeda asagoo Soomaalina la diray doodra la dirayo intay naftu timid buu yiri waa soo dhiibay bal asagoo tabankiisa oo bidac ayay wuxuu rabay inuu koonfur galbeed ma garanaysaa oo madaxweyne ka noqdo daraan wuxuu ka soo cararay meesliga baraw marka gacan ku dhigla wadiga rabay inuu umad hago oo dibada u dhoofo waa walaal ninka asaga maanta ya wasiirku ah marku xirnaan dadka aad ugu ololayaan way aad la hadashay duwana wax garanayo koonfur galbeed ka naho wax bartay baa tahay inuu dadka xurmay asaas u doonayo oo bilaayo u furay nimanka qabriyaha la baxay asan meel ugu xiray heer waxay gaareen halkii xadka lacagta dad buuxada ninka la yiraahdo abdulqadir tiktok asna waxa la yiraahdo bariska buuxada warri wakaro fadhay fadhay ninka xawinto ballaare u keenay adiga warka baysan moogta ninka magaciisa waa wax la yaabo ninka macquulka oo adlooyamiinta oo xawinta xilka looma galo kuwa yar oo masakiir ah inta meesha lagu xareystay leh hadla soo indilina waa ninka hadda caawa kule turkigan u shaqeynayna oo ciidamada u toobanayna tiktok waa ninka kule hadda kor waa artay habeenada universal asoo ka hadlayo leh diyaarada Mareykanka naawiyay diyaarada Turkiga naba caawiyay soo dhaayay dadka Soomaaliga aadiyan ku soco waxaan la yaabay walaalow Ilaahay baan kugu dhaarsay markuu leeyahay dawladdi hore ayaa boosaskan meeshan dabcaday inay garato oo wax gaar ah ka dhisato oo culimada iyo warisa maalinkii farmaajo uu dhiibay dokumentiga xasanow wax taa ka aan u qaaday oo dhulkii aan u imid ahaa ma jiro ciidanka waa dhisay waxaan soo celiyay wax kasta oo badi birigi taariibiyaashi isbartiibadi ciidankan tababaray deen cafintii
isag een cun qabtayntii een war wax kasta oo rag oo sharaf ku yeeso yaan soo celiyay in yar baan joogaa inta yar tan joogada saasan yeelay aqtar looba dhigado hadii niman raba inay dalka ku fidaan baa ay Saciid Calooli iyo Axmedooba yaa shafka u dhigay oo een afarta lugood ku tagnaa afarta lugood baa la qabtay barki kala doorashada uu qabal lahaa ayaga diiday oo qof codkayd tii dad baray ayaga diiday ee fasiriyaal baas ka rafaamay subaysteen hadii subaysteen waxaan maqlay jiray qof kasto la dilo qabil iyo habil markuu dilay qof kasto la dilo in la isdilay ayaga dadka baray wax kasto oo Soomaali maanta ku dhaco Saciid iyo Axmedow lugbay ku leeyeen sababta tahay in ninkan wagdaalo tuuga meesha ay ciga saaray asagoo ma ordo oo kolba ku sii ordo marnaayo oo Muuse Suudi Marti oo oo cagti dhigayn waraa wuxuu 4 sano hore qaatay oo u yaalo guriga uga dhisan Tanzania oo Turkiga uga dhisan oo Nairobi uga dhisan oo Uganda uga dhisan oo Djibouti uga dhisan inta asagoo haysto oo baska u shaqeeya 12 ka sal oo shaqeeyay Muqdisho iyo airport-ka asagoo loo daayay Hungul Axmediisa iyo cagti dhig waayay shaatiga ku cadaaday 2017 ki ilaa 2022 suuq qori u ridayay oo ciidanka u qaybinayay oo tulbeele ugu hayay oo daqadan ka galay ugu hayay ugu hayay naag baa la furayaa oo ugu hayay ciidan baa la laayay iyo kursi ku fadhiista haduu ku fadhiistay Muuse dhin meesha aad ku fadhiyay dadka xurmeey tuugada boosi laba laabo waa ninka maanta TikTok adduun kibi ciidan aan dhex gelin ka dhigay wasiirka gaashaan dhiga xagee koogi waa adduunka waxa lagu hadaan maqsa aad loo maso hadaan maqasho ma aha inaad magaraysa waxaado waxa weeye maalinka lagu doorto hadii aad adoo tuuga aad xilsiiso waxa xilku seenaysa hadaad wax xalayso ninka tuuga aan ahayn oo xilka seesay wuxuu ku dhigi waxaan laba arki jirin ma baahrin waxa naga dhaaf hana ceebeynin laakiin marka tuug tahay tuug baad xilseenaysa waxa marka aad dhaafaysaa malaan fiqiga aad ogeyd oo dhigi jiray waa amar dhulka guranay tuuga daamada masmaafada ka soo baxay kulaaba maanta wuxuu ku leeyahay xalaal baan ma maanta waa la meesaysan walna okay taas waa taas waxa calool ah oo wax lala yaaba ah ninka inta wax xaday oo wax kasta dhubiyay oo 36 boos oo dowladdi subaxna siyaad barre intay ciidamada u dhistay ay lahayd qaatay oo maanta u soo dhigtay xaladii ay dadka xaba ay ku dugnaayeen fanaaniinta iyo abwaanada oo ilaa iyo 91 dadka lagu riday maanta inuu yiraahdo hal la soo bixiyo qof kasto la soo baxay mid kaas la soo baxayna waa cashuurin asoon lacag bixinna laba duugi karo meesha laga soo saarna waa gadanayna meesha la gelinayna waa gadanayna baabuurkana waa lacag qofka qodayna waa lacag waa hebe ku dhaarsay su'aal aan ku weydiiyo marka dadka hadda sida sameynaya meedka gadanaya oo lafaha beecinaya dawlad inta aysan jirin 91 dawladda markay burburtay maxay sameynayeen marka dadka nool nool maxay ku sameynayeen iyo guriyooda bay kula tahay waxay ku sameynayeen waa ku aad seegtay intay gabdha saashay guursadeen oo aan aad markay dhashay aanu ay toogteen moortadi walaalow marka waxa leedahay marka waxa leedahay wixii qarsoonaa hadday bannaanka keeneen Soomaan wixii qarsoonaa maya kuwan horta Soomaali baa taana Soomaali ma looga baxayo laakiin kuwan waa isku dambowna waxana ma hanbeynayaan mana xishoonayaan ninkii saas ah maanta intuu tagay meeshan Oslo oo Norway yaa waxa la leeyahay mataan xasan soo dhawow war xasan soo dhawow waa ka maxaa ka Soomaali soo laqayba soo dhawaynaya ducay ugu dareen waxay dhayn xasan duca qabow nadaan dahay dal iyo dibadba saasay dhayn tii la keyay Norway badda asan shaqo kubaray oo badii ciidanka ka soo qaaday oo lahaa shaqo kubalihi oo asay Sharif iyo Adeexmaab ay gateen asay badda shaqo kubaray badda Muqdisho wuxuu ku badan ma baahan meel laadi waxa isla dadka daarooda ma garad adiyad laakiin wuxuu ka waran wallahi badda wuxuu ka waran xaraam way asan shaqo kubalay xuduudka anaga oo joogna waa tan uu loo diiday mashaariicdi buundada uu isla diiday ciidanka ka qaaday babad xabada kari ka qaaday oo ma qalmaan yiri in bil wardiyo Soomaaliga naga saaray Soomaali ku soo ma wal haba badan haduu ka soo baxay cusbo loo qabsan wallahi waayo mid xamarba waa kan hebel waa marxaan ka soo baxay anaga noonaya mid ka fiiri ilaa baan ku dhaseen adiga nin waxa taa ka soo jeedo mainland nimankeena siyaasiinta nimankan tuugada ay afayaan u noqdaan
في 2000 الى ما عارف كده بل الى اصلا انه كان دورك كجيره او ما لا وراي غيرك سو عاد هي مقف لو جير الاوبا اسي احمد هو كان وازم لبد وان دبا سوده سي ما كجير سيقال عديسن او ان كور بيل مركب لمريو لبد بين لعكو سي كان مسخ سدي غلان لا غلاي او غير عمر راي امرك وعلى هذا دينت اسلامك حقيقه غبنانت هي ان مدوبيس شل مرصدو غرك حدو عدادو ماي اور مسال فيري نيكا ورت نيكا ما عابت انا وحسن حسن مساجد كمان لقلا مساجد حيس كمان قلت لنا افنا ساعي بروبريسا مساجد كبه الله فر ان دورس لو قبطو لو دودو مسواكي كتابه يالين نيكا نيكا ما عابي ما تقنا حنب ام قعاب حنب ام قعاب الى اله بلنك كفر قلبد ميلو كدلا مسور رو اقون لاي بو فشل مبوغي ان كفر قلبد لو دوميا ربا ليرادو نمك هرا كو سو خري حدا مدخوي كاد انا ما غرف ما لكن isaga hadduu xubaleeyahay wuxuu leeyahay madaxweynaan noqon doona oo baydhabo ah mar dhaw saas u dhaha isaga mar walba ay waa ka xaran in inta laga helo inta adduunkan dumar jidid doocay ay ka aadayso lafta gareen ba joogayo lafta gareen xaqiiqa ka aadaya waa kan maanta ku hayaa lafta gareen ba ay toobay leeyahay muqtar lafta gareen markuu xildhibaan oo wasiir ku xubanka fiir lafta gareen halka askare muuna keen ilaa balankii ayaga keenay ayaga meesha ku haystay شيف شريف باكاني عبد الله يوسف باكاني ايغا ميشا كاري ايغو تورن بول ميشا ميشا تگ قف كيرا لفت غرال باكاني ايتوبيو معلها كو دحد شقبا كو سؤال بان كو ويدينايا ووتن سؤال لخدا غوبل با اد قيب كاسو غشا هل كو دغه مختار روبو و هو اها وزير كينا دينته كوفر كل من انغا له اوي هل كو دغيس هدا ورنكارو ان وانا دبر جديد ان بوس با لغا سيي ميسا لي يراد مقدسو وخا لي يراد ان افغو يبا غاري كرتي وكا دبر نسلينايو نمانكا اوغيدو قبريا لا بخاي با امانايا بركور ميدكا واخا ويدينا ملها 200 قف هوتيل سامو كديره عند ويدينا سمارت ما تا ادي اده هدي لو ديرو وا لغا سوانا سوموغيد واي وحو يري حسن شيخ وامير المؤمنين ونين ديني اه دينته كو توسن قبوري با لا بخايا حدا marka sheekh muqtar wasiirkeena diinta ee xasan waa nin diini masajid kara kabo la galay ka war la ilaaha illa allah horta xasan qorod ku dhaasan ceeb u soo jiide soomaalidana uquub ku yaabo ilaahay baa ku dhaasay magciisa oo adiga hadda xasan maxaa ku tilmaami kartaa xasan waa nin ka masajidka inta la galay dagaalka wuxuu yiri waxa burburaysa ku yimaa meesha la yiraahdo butlama burburaysa ku yaa 429 masajid ku dhajira walaalow masaajidka ayda ku soo aroortay in lugada dowlad diro siyaasad looga hadlo xasan horti ma leeyqaan laakiin muslimka masaajidka ugu tiraa laakiin hadii madaxweynaha Soomaaliya kabaha uu masaajidka la galay oo madaxweyne umad muslimna hoggaaminaya wasiirka diinta Soomaaliya Soomaaliya dhanu diinta uu kiil ka yahay soo lama rabeen inuu idaacad qabto idaacad yimaado muhaadaro uu qabto yiraahdo madaxweynaha waxa uu sameeyay waa qalad inuu dhaho ma hoo dhe ninka asoo la xiray oo meel ku xiran oo yaaban baa baraanka la keenay ninka soo furuu iyo futaw dhan hayaa mid kale fiiri masuur roo awl baqadeed umur diray hadu qadeed ku diraayo dadku laayay oo dadka ku leenahay sheeg dadka muslimiinta ku kulay muxuu durka ugu jira soo garween oo baareen oo kofur galbeed oo ay barwaaqatay waxa durka galiyay oo leenahay hungir buu dhaafsado wax la shaqeynaya hay'ada baas waan ogahay dalbani afghanistan iyo imaas uu joogay oo wax ku soo barta laakiin fakarka uu aamin sana fakarkiiba uu meesha la fadhiya nimanka soo xireena waa xajaaj oo marka laga xira wixii laga xireena uu meesha la fadhiya dadku fadneenaya bal qabriga maanta dadka laga soo naaga oo yahay oo soo bixiyay hooyada 4 sano duugan oo inta loorku qabo waayay baaldi lagu soo guray oo xaanid ah ninka la hormarinayo diin baan jooga oo waxaan ay wasiirka waxaan ay diinta leh xagee qubuurahan marka la saarayo oo lafaha la saaray la iibsanayo wasiirka diinta muxuu uga hadli waayay maxuu uga hadli war hadii xamar dhan la duuho shaqo horta ma ninkan mushaar ba meel loo saaray
دور كان كوسه حل أول حبس ما كنت رسومه حبس قديس قديس كسر دواعي يا حبدي نكل نكل دي إسقى ودرع وكبت بعد أنت سأوصي مبغته وحاسس إيش هذا كم مغتسبه واي بتبعد قرن إياه بتبعد سوري الدلك بتبعد قرن الدلك ما بتبعد سب بدل لفاء مدل وارنتي ما أدري أصير بتبعد ما يا وارنتي أصير أصير بتبعد أصير حاكم جري واي وقدمتي سؤال وقدمتي سؤال عن كويدين أيه مختار روبو هذا مدحوينه بيدا بينه نقول أيه كريون أيه هذي بيدا مدحوينه وكان نقد روبو هذا حي رأيك أيه maya koofur galbeed weeyo gaadeen ninka ayuu sanin ahayn horta ninka aro adiga hadda boqolkiyo boqol waxa dadkii u doodayad kamid ahayd waad ogaatay ninka aro yahay in far laga hayo nin maskiin ah nin diinta aan ilaahay uga baqayn oo cunna ku raasinaa inuu aha mustaqbal baa mustahil baa nin waxa maqlaayo kula awaygu xudur kala soo baxay qabri hadda kor Soomaali ha isagu laakiin ninkii lixda gobol kala gooyay ayuu ku tilmaamay inuu amirul mu'miniin yahay isagaan wuxuu dhahay koofur kulman ayaan u doodaya u dagaalamaya koofur kulmanna kismaaya ku jirta waxa ku jirta shabeelada hoose xasan waa ninkii lixda gobol kala gooyay wuxuu leeyahay xasan ka dambeeyay u leeyahay marka ninkii lixda gobol kala gooyay duu leeyahay ka dambeeya yaani ma dhayn karta fikirkii koofur kulmanan macni koofur kulman anaga leh taasan u dhimanayna inuu ku taagnaanayo ma kula tahay ما هذا كفر بكر لساي تاني ما أنا كل سودة يلا بس روب بناك جوعي وح وح ماشوا كسر جوده أو كفر قلب هذا وح مسلحة لساي صح حلم أنا كار لا يمر حق كمال إلى كيامه ها مالين وهذلي وحيري حمر إلى مركع أي قادي وإن لقو صدرة حمر ماذا كفر قلب كمال بوعد لحمر بوعد لا يسموي ها مركا عدوسن عدو نمك صاحري أدنى دريسين أنا إنك قوم رأي سوين لوين أو نحيان أو نحيان كفوق البيت أو نكان إلى أوصل دري أو قولي أقول سايو حلاش ولا سو نان كان دبجيو أي أي كوكو هذا كاديان ما شكون حري مركا وليا بس أنا دي درينك هكفوا لي يا عبد العزيز ميوا وأكون هاي عندي جيت نحدد النمر واحد أول وأدرو وأنا أول جزء بحسن ما عندي أدي أدب وما يسيا ولا لك سجى استوديو وربعين ساوثن ميديا كوبريشن ورجع إنه هو الرماي ضد فرق بدن يا استوديو عن كهلا أو أنت بدننا معنيه فكر كده صابن دجا ونوم هنقينا أدي كانوا ما حسنتين دجا استياش يضاو دياش قيمة يقاي على